بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وضيال ميل كستود جوكتان وحد كسور دواتان ورك عربسية نيوز قد بدا الورك هيغا حلي قناة كودا وان دونتان نوحا كمدا وفتي وهوغا من ايو وسير كعيين كاريما هدي بدا سومالي لان ومالمهي ودن بيي بوقشا كوچوغي دالكا مصر ايا بوقضي لسمكا سعودا كنال كسويس وسهرد دا وحبرشادة سومالي لان وحاي سير اسمية وشا عيسي إن مدلبة بلوضة لفصحة يو دوكسية دا وحبرشادة رئيس الوساري هوري إيدالك الصومالي عمر عبد الرشيد علي شرماكي او كديري قرشو الشيغي إن فرماجة ولصحيحان يو رئيس الوساري هادالك يتوبي آبي أحمد إيا مدحوينة هادالك إلتري إسياس أفاويرك الشباب نوحا أي مغالم هي مكاقب ستاي دالك موسامبيك داوضيال كواس وقار كميد قضبادة ودور كرون الوركين كوا يكوا كلو فافاسان واحد كدا وندونتان وركين وفتسان لكن انت كور رئيس وديال قروبع قدر ذيك بالشدعة كسو دواد بودري ميلس ووشد دقيق دي علف كحولها وحلوه هرقلي اديقو كالي وكاقيب قاتي او آميني او شروده لسوي دارسدي او سيد ادون كبال لوغو لسا شركدها لوردسي runtii waxa weeyaan haday isku hadafnahay ama isku fikradnahay waxaan filayaa inaad aad u la dhici doonto nidaamka border mills ay wax wado sidoo kale shirkadda border mills waxa dhawaan suuqyada ay ku soo deyn doonta wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh taas oo ka soo baxday warshadan idin muuqata daqiiqda shirkaddan ay soo saartaa ayaa waxa ku laran تيادو سرئيسا فايدا وعنا اي كهري دونان ساميلي دو شركادو ما دام الدلق قمدي دا اي الدقيق دا بولاري ميليس اي كساميسان تحي لغا بيري الدلق قديهيسا واو كتايا بدن يحي ميدك لغا كيانا ودن كدبا ديسا معاشكي سنا واو كبدن يحي شركادو واحا بلشادا صومالي دا اي كسو دوينيسا سامي دافران يدو وحصو سار كا بولاري ميليس نلغو سي بلارين دونو دلق قديهيسا بولاري ميليس هيكسي سرا اي هدف لغو ميدوبي wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo maalmihii u dambeeyay socdaal shaqo ku jooga dalka Masar ayaa kormeer indhayndhayna ku maray mashruuc horumarineed oo dhismahoodu ka socdo marinbiyoodka Suweeska waxaana kormeerka indhayndhaynta ku wehelinayay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka cirka ee Masar socdaalka wafdiga Soomaaliland ee dalka Masar ayaa qayb ka ah si xoojinta xiriirka labada wadan iyo sidii dawladda Masar mashruuc horumarineed oo dhinacyada waxbarashada beeraha iyo xoolaha nool ah uga caawin lahayd Soomaaliland safarka wasiirka xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliland Liban Yusuf Cismaan oo xilligan ku jooga dalkaasi ayaa daba socday dhamaystirka heshiis la isku afkartay shir laba geesood ah oo dhexmaray mas'uuliyiin ka tirsan labada dawladood kadib markii ay magaalada Hargeysa soo gaareen wafdi ballaaran oo dawladda Masar u soo dirtay Soomaaliland wafdigaas ayaa bishii Julaay ee sanadkii 2020 ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha arrimaha dibadda waxbarashada xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga waxaan labada dhinac isku afkarteen sidii dawladda Masar mashruuc horumarineed uga sameyn lahayd Soomaaliland muddadii uu xilka hayay madaxweyne Muuse Biixiya waa markii labaad ee wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda socdaal ku taga dalka Masar waxaana ka horeeyay socdaal uu bishii Maarj ee sanadkii 2019 ku tagay magaalada Qaahir ee caasimadda dalkaasi halkaas oo uu kulamo kala duwan kula qaatay madax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Masar iyo qaar ka mid ah saraakiisha military ee dalkaasi bishii May sanadkii 2019 waxa Soomaaliland soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo wasiir ku xigeenka arrimaha Afrika u qaabilsan wasaaradda kharajiga ee dalka Masar Hamdi Loosa iyo wafdi uu hoggaaminayo waxaana qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kulan ballaaran la qaatay wafdiga reer Masar labada socdaal ee dawladda Masar u soo kala dirtay Soomaaliland sanadihii 2019 iyo 2020 waxa ka horeeyay socdaal uu bishii February 2018 magaalada Hargeysa ku yimid wafdi uu hoggaaminayo safiirka dalka Masar u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya dhinaca kale bishii April 2016 ayaa ahayd markii ay magaalada Hargeysa ka soo degeen wafdi ballaaran oo ka socda dawladda Masar oo uu hoggaaminayo wasiirka xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Masar u qaabilsan arrimaha Afrika
iyo saraakiil military xukuumadda Soomaaliland iyo wafdiga reer Masar ayaa xilligaasi isku afkartay soo celinta xidhiidhka soo jireenka ahaa ee u dhaxeeyay ee u dhaxayn jiray labada wadan isla markaana sidii wada jir ay wada shaqeyn lahaayeen dhinacyada waxbarashada caafimaadka iyo ganacsiga socdaalka xilligaasi wafdiga Masar ku yimaadeen Soomaaliland ayaa horseedeen wafdi ka socda dadka Soomaaliland safar ugu baxaan magaalada Qaahira bishii September 2016 waxaana wafdigaasi hor kacay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo Dr. Saad Cali Shire oo xilliganna ah wasiirka horumarinta maaliyadda xiriirka u furmay labada wadan iyo wafdiga Soomaaliland ee waqtigan ku sugan dalka Masar ayaa ku soo beegmay xilli ay meel xasaasi ah marayso khilaafka siyaasadeed u dhaxeeya Masar iyo dalka Itoobiya xiriir diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi ka dhexeeya Soomaaliland. Khilaafka labada wadan ayaa salka ku haya biyo xireenka ugu weyn qaaradda Afrika oo Itoobiya ka hirgelisay biyaha webiga Niilka Buluuga ah ee gudaha dalka Itoobiya, kaasoo isha ugu badan ee ay ka soo burqadaan biyaha webiga Niilka oo dhexaad u ah nolosha shacabka dalka Masar. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriya Torno ayaa maanta shir jiraayid oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ku shaaciyay inay fasaxeen dugsiyada waxbarashada sababa la xiriira xanuunka COVID-19. Waxbarashada iyo sayniska oo la tashanaysa dhinacyada danayaasha waxbarashada waxa ay u gudbisay guddiga qaran ee coronavirus talooyin ku wajahan sida dugsiyada loola tacaalayo waxbarashadooda waqtigan u fidayo xanuunka coronavirus. Waxa kale oo aanu qaranka la wadaagnay inay jiraan abaaro ba'an oo gobollada in badan oo ka mid ah ka taagan oo sababay inay dugsiyada qaarkood xidhmaan. Haddaba si aan loo wanaajiyo badqabka ardayda isla markaana waqtiga roobku insha Allah wii noo diyay inta uu da'ayo lala sugo waxay soo saartay guddiga heer qaran ee coronavirus go'aamada soo socda. Kow, fasaxii sanad dugsiyeedka 2020-2021 horaa loo soo dhigay waxaanu bilaabayaa saddex maalinta salaasada ee 13-ka bisha afraad 2021. Waxaanu dhammaanayaa oo dugsiyada lagu soo laabanayaa maalinta sabtida ee 3-da bisha July 2021. Imtixaanaadkii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2020-2021 waxaa la qaadayaa inta u dhaxaysa maalinta sabtida ah ee 3-da bisha afraad 2020 iyo maalinta isniinta ee ay taariikhdu tahay 12-ka bisha afraad 2020. Taa macnaheedu waxa weeye dhammaan dugsiyada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah waxbarashada tooska iyo waxbarashada dadban imtixaankii dhaqliga ahaa ee sanad dugsiyeedkana inbu ku jirno waa inay qaadaan 10-ka maalmood ee u dhexeeya 3-da bisha Abril 2021 iyo 12-ka bisha Abril 2021. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee laga qaadi jiray fasalada 8-aad iyo fasalada 12-aad waxaa la qaadi doonaa bisha June dhexdeeda, laakiin maalinta la qaadayo iyo jadwalkiisa labadaba waxaa soo saari doonaa xafiiska imtixaanaadka. Dugsiyadu waxay fasaxa noqon doonaan oo kale labada maalmood ee soo socdana waa fasaxa dugsiyadu ee ah 30-ka bisha 3-aad oo berri ah ilaa iyo 1-da Abril. Gobollada qaarkood waxaa ka socon doona qaybintii kaadhadhka codbixiyayaasha. Sidaa awgeed waxay komishanka doorashooyinku naga codsadeen in dugsiyadii diiwaangelinta lagu isticmaalayay ay u isticmaalaan goobo lagu qaybiyo kaadhadhka codbixiyayaasha.
sida awgeed iskuuladu waa fasax labada cisho iskuulada wadanka oo dhan waa fasax inkastoo qayb ka midun la isticmaalayo laakiin si ardaydu ay isugu mid noqdaan 23 bisha 3 oo bari ah iyo 10 abril oo saadaba dhammaan iskuuladu waa fasax bisha 2-deedana waa jimce 3-deedana waxa la bilaabi karaa imtixaanadii ilaa 12-ka Ra'iisul Wasaaraha hore ee dalka Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake ayaa shaaca ka qaaday inuu jiro heshiis halis ah oo ay kala saxiixan doonaan Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea kaas oo ku baaqay in fiiro gaar ah loo yeesho Umar Cabdirashiid oo ah sanatar ka tirsan aqalka sare ayaa qoraal uu soo dhigay Twitter-ka ku sheegay in heshiiskan uu ahaa mid amni iyo difaac la doonayo in dhawaan lagu saxiixo magaalada Addis Ababa heshiiska amni ee la isla dhexmarayo ee u dhexeeya Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya wuxuu noqon karaa arrin khatar keeni karta oo u baahan in fiiro gaar ah loo yeesho sababtoo ah si xun u adeegsiga aan dhammaadka lahayn ee waaxda amniga waxay noqon doontaa arrin walaac dhaba ah leh haddii dowladda federaalka ee waqtigeedu dhammaada ay isku daydo inay heshiis noocan ah ay ku saxiixdo Addis Ababa ayuu yiri Umar Cabdirashiid qowdayaal qodobka ayaa ugu dambeeyay xilitaabinteena wareed intaan warkan warkiga kulmi doono waxaan kaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh